slaat wasalaamu wa calaa sayidina maxamed wacalaa aalihi wasaabi ajmaciin gudoomiye ku-xigeenka xusbiga xogayaha guud mas-uuliyiinta kale ee heer qaran ee xusbiga masuuliyiinta golayaasha degaanka ee degmada buuhoodle ee maanta aan halkan kusoo dhaweyneyno ee eh xusbiga kusoo biiray ee eh xusbiyada kale kasoo baxay haweenka iyo dhalinyaradaba asalaamu caleykum raxmatullahi wabarakaatu horta sidii ay u sheegeen mas-uuliyiintii hore ee xusbigu ragga halkan xaflada maanta loogu qabtayna ay iyaguna halkan uga cadeeyeen xusbiga kulmiye anigoo ku hadlaya guud ahaan magaca xusbiga kulmiye iyo xukuumadda ka dhisan labadaba waxaan halkan ku soo dhaweyneynaa si sharaf iyo qadarin iyo maamuus iyo milgale mas-uuliyiinta odayada dhalinyarada halkan maanta xusbiga kulmiye kusoo biiray aada iyo aada baan usoo dhoweyneynaa degmada ay ka yimaadeen ay ka midka yihiin marka ugu <laughs> horeysa waxay ka mid tahay degaamada maxaan ku dhaahdayee laf dhabarka ka ah xusbiga kulmiye hadday codka tahay doorashooyinka iyo hadday tahay taageerada xusbiga iyo hadday tahay barnaamijyadii qaranka somaliland kasoo fulay ilaa iyo kun iyo sagaal boqol iyo koob iyo sagaashankii halgankii intaba qeyb aada iyo aada u weyn bay kamid tahay waxaanaan rajeyneynaa qeybtaas inayna kasii mid noqonayaan wixii hadda ka dambeeya siday awalba ugu hawlanaayeenbay ugu sii hawlanaan doonaan xusbiga kulmiyada weynu ka warqabnaayo wa xusbiyadii dalkan ugu horeeyey ee ka abuurma xilligii loo gudbay xusbiyada qaranka waxaanu ka mid yahay de laba madaxweyne ayaa laga soo doortay xusbiga kulmiye doorashooyinkii qaranka iyada oo hogaamiyihii ugu horeeyey odaygii xusbigan kulmiye aasaasay axmed siilaanyo laba xili doorasho uu soo maray oo ku guuleystay xili doorashadii saddexaadna madaxweynaha imika talada hayaa uu ka mid yahay doorashada dambena waxaynu isku ku talagelaynaa inaynu xili doorashadii saddexaad ee madaxweyne laga soo doorto xisbiga kulmiye hadda imika arrimaha iminka socdaa waxa weeye dowlado badan oo waaweyn baa hadda ka ololeynaya ictiraafkii somaliland waxaa kamid ah dowladda ingiriiska oo somaliland la oran jiray markeedii hore rotectrate of somaliland maxmiyaddii dalka ingiriiska uu gumaysan jiray ee lixdankii ka heshay xoriyadda waxaanu dooneynaa markaa ila dalka ictiraafkiisa oo imika wadaanti biyaha way soo dartay isha unbaana isa soo taagan in la soo saaro dadka qaarna way ka xun yihiin oo waxay u haystaan haddii somaliland maanta la ctiraafo in ay tahay xoolo musabixi usoo kordhay ama xoolo kulmiye usoo kordhay qoladaa meel uma wada soconno laakiin waxaynu dooneynaa inaku inaan majarahaynaa laynaga leexin xusbigani markaa inshaء allah wuxuu noqon doonaa xusbigii ku guulaysta maxaanku dhahdayay dalka itiraafkiisa بrnaamadeen wyn ka saarna inan id cayno rnamadeen wan ka saarana cid incay inayn cayda ka jawaabno نimba br dhdas wx dhi cayda maar m ll taagwn a lki wl cay qorn m na ar cay wrd laga krayo waan lenahay xsbiga hblayo w lqor mna a taarikda siyaasigaah eadduunyada ku jirtaa waa ceeb kuma jirto hadana imika caybogaagta ku qoran baynu haynaa qaar shale loo dabaal degayey qaar ka horeyay oo dad madaxa <simit> maxaanku dhahdayy wax ka sheegaya <simit> waxaan umalaynayaa dadka halkan fadiya daayarna way leeyihiin berigii halganku u adkaa dad ku jirana waytwwaayelahayo waxgaranayana way leeyihiin dowladii ninki loodagahaaye mahamed shaed bare madaxda ka ahaayee ururkii snm ay wada dagaalamayeen wax fara badan baa lais odhan jiray raadyowga codka soomaaliyeed ku hadlee mqdisho sn mt cidaan hayn mu caayi jirin weli ahmed silaanyo ciddidaa uskad oo cayda ay waayeen ilaa sagaal iyo لxdankiina dowladdii maxamed saad bare انqilaabka sameeyey waxau ka ahaa waزiir minkay isugu mucaaradada badnaayeen bu ahaa mar golihii shacabka ee soomaalia shir lagu qabtay oo laga hadlayay waxaan laydhaahdo wakaaladaha wakaalado fara badan wakaalada maxaan ku dhaahda heby waaaaalad cidan badasamey lydhaqaalyaa wasaarad dhaqaalaan w soo wada marayo isagu maalinta wuxuu ku doodaya wakaaladahani dhaqaalaha dalka waxbay yeelaya halaga daayo maxamed saaid beren wuxuu ku doodaye waa guulihii kacaanka gaadha wakaalad waasaxan laya aad sacabka loog tuli talyanigsame meel qurux badan dad fara badan ba fadha

bugaagto markaa de kuwa qolyaha kuane wabaanu qornaa aar sila lg cayaadwa qore a qorin ang ma da abri mayomld warajabinda sheegi mayo marka mshiladu wa cida inka waa naga qortan waxanu doonna inay wax macnalo qoraan oo boqol sanadood laba boqol oo sanadood kun sanadood dadka jir ayaa ay macno u samayso qaarna kun sanadood dabadeed baa sidan loo a hadal haynaya buga waxa ku qorani macno malaha bgaa waxa ku qorani waa sidaa iyo sidaa inaku markaa waxaynu leenahay marka maxaanku dhahda qaran hawlahanoo kale u ku jiro arinta caaqilku uu ka hadlayey hawlaha maanta ina hor yaala dhibaatooyinka qaranka maanta lagu hayo qaramadu waxay soo baxaen markaa dadna dadka qaranka uhalgama ee haga ee kaalinta wax ku-oolkaa ka qaata ayuu ka mid yahay dadka qaarna waxay noqdaan dadka qaranka hagardaameeya aya ayay noqdaan taariikhahoo dhanna way ku wada jirtaa xiliyadii maxaanku dhahda dhibaatooyinka lagu jiray dad qarankoodii hagardaameeyey iyo dad qarankoodii maaanudahdasamatbxiyana wy jirta walaalheena maata nagu soo birana wynu maankudada waynu soo dhaweynenaa halganka xusbigana waynu wada adkeynaynaa xiliyada imika soo socota arimaha doorashadaee soo jirana maxaanku dhahda waynu isu diyaarinaynaa aad io aad baa idin hambalyanaynaa qoladii seminaarka uusocday iyo madaxda halkan fadhida gaar ahaan haweenka نوان عادي أتبانوها بلينيا قولدا وين سودا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته